sawirkan farshaxanka ahi waxa uu ku muujinayaa buug xabaasha dacal kula jira oo sita waran iyo mobil tooganaya oo sita qori. macnaha uu xambaarsan yahayna waa aqoontii iyo cilmigii rasmiga ahaa ee aadamuhu waxa ay noqotay markii tiknoolojiyadu horumartay wax laga soo gudbay oo aan loo baahnayn, oo kutubtii cilmiga iyo dhiganayaashii aqoontu waa kuwa qiiraqiiraha ku sii jira. waxaana dabargoynaya oo nolol aasaya aqoontii aadamaha tiknoolojiyadda oo cadowga aqoonta iyo aabbaha jaahilnimaduba waa moobilada iyo aaladaha kale ee aynu adeegsanayno. daawade, yaanay aaladaha horumarku ku hilmaansiin asalkii aqoontaada iyo buugaagtii cilmiga. waxa uu muuqaalkani ku muujinayaa nin sida foosto shidaal ah oo dabna uu daba holacayo, shidaalkaasna caalamka oo dhan ku gubaya. ninkaasina sida koofiyaddiisa ka muuqata waa Maraykanka, waxaana uu ka maansoonayaa inuu Maraykanku doonayo inuu adduunka holciyo oo dab ku oogo si uu usii ahaado quwadaan adduunka lagula loolamin. waxa uu muujinayaa meel kasta oo uu Maraykan cagageliyaa inay holcayso oo inta uu suntiisa ku tufo kadibna dab sudhayo sida ay u qabowdaan dheer oo dhib leh. waadna la socotaa daawade, maanta caalamkii Islaamka iyo ummaddii muslimiinta ahayd xaalkoodu halka uu marayo iyo Maraykan halka uu gaadhsiiyey. waxa uu sawirkani ku muujinayaa inan si isbandhig ah isu muujinaysa iyo rag ninba ceesaantii ceelkeena, oo inantaas nin weliba waxa uu haysto ee ugu wanaagsan ee uu ku hanan karo uu muujinayo si uu u yeeshay isagu oo aanay cidina ula wadaagin. u fiirso ragga, midi waxa uu muujinayaa muruqyadiisa iyo inuu yahay nin xooggan, midna jacayl iyo gacaltooyo inuu u hayo ayuu muujinayaa, midna lacag ayuu ku dagayaa oo waxa uu tusayaa inuu yahay dhalasacle. daawade, maasooniyaddu qaacidada ay haweenka u dejisay ayaa ah istikdaamu lmar'a ka wasiila lissaytara, ama in gabadha laga dhigto dhabbadii lagu qabsan lahaa ragga, oo markasta oo ay habluhu banka iskeenaan waxa badanaya fasahaadka iyo fusuqa, waxaana lumaysa akhlaaqda iyo anshaxa suuban. nolosha aakhirana waa la hilmaamayaa oo dadkuba adduunka ayay ku koobsanayaan. sidaa awgeed ayuu Ilaahay haweenka xijaabka ugu waajibiyey, sidaa awgeed ayay jiilasheenni hore ka maansoodeen oo ka yidhaahdeen inani waa sugto, wiilna waa sahan. kani waa sawir u baahan fahan qoto dheer. waa hablo muslimiina oo xijaaban oo asturan, waxay ka soo tallaabayaan shabag maryaha ka rifaya oo qaawinaya, balse waxaa ka sii yaab badan inay rifrifka maryaha iyo qaawanaanta ku qanacsan yihiin. macnihiisuna waxa uu dhigayaa marka ay inanta xijaabani damacdo inay iswaasho oo gaalada ku dayato, oo inta ay jidhkeeda qaawiso sida ay dumarka gaaladu isu bandhigaan ee alaab la xayeysiinayo jidhkooda uga dhigaan ay uga dhigto inaanay si sahlan marada weyn isaga tuurayn, ee ay u marayso waddooyin badan oo ka xun qaawanaanta, oo ay ka mid yihiin xishoodka iyo khajiraadda oo ka guura shaydaanka oo ku adeegta oo ragga ku daga, iyo dembi markasta oo uu nin arkaba loo qorayo inay isjajabin iyo isruxrux ku darto qaawanaanta, inay iscadrin iyo isdiyaarin ku darto, inay hororkii ku soo hamuumaba ha qabtirto oo qanciso, iyo inay aakhirka weydo cadradnimadeeda kana quusato anshaxeeda. arrimahaas xunxun oo dhammina waxa ay u taagan yihiin shabagga dharkeeda ka rifaya. markaas ayay iyada oo bilaaxayo iyo xishooda qaawanaanta isku qancinaysaa, laakiin inan xishoonaysaa marnaba qaawanaan iskuma qancinayso. sawirkani waxa uu muujinayaa Maraykanka madaxda carabta iyo yuhuudda oo wadaagaya hantidii iyo kaydkii ummadda Islaamka, gaar ahaana carabta, dadkii shacabka ahaana ay ka qatan yihiin oo qadaama dhargan yihiin, dalal gaaladna inta ay u yaaceen ay cayrku urursanayaan. macnihiisuna waxa uu dhigayaa in madaxda carabtu ay gacanta ugu jiraan yuhuud iyo Maraykan inay ka hadlaan danaha Islaamka iyo inay u adeegaan shacabkooda daaye. ay u naagaynayaan labadaa gaal, taasina ay sababtay inay ummadda Islaamku meel gaadhi weydo, madaxdaasina ha moodin inay si iskood ah u raaceen ee waxa lagu sameeyey wax ku kalifay inay iyaga addoommo u noqdaan, ama ha ahaadaan siro laga hayo, ama deymo aan xaddi lahayn oo ay dalalkooda amaahiyeene. daawade, way badan yihiin waxyaabaha ku muujinaya xaqiiqada kugu xeeran ee u fiirfiirso.